gabar yar oo hooyadeed ay lahayd dukaan lagu iibiyo bur hilib leh kaas oo ay maalin kasta usoo dukaamaysan jireen macaamiil aad u tiro badan. Si kastaba ha ahaatee, gabadhu weligeed ma arag hooyadeed oo hilib usoo iibinaysa burka. Mar kasta oo ay isku daydo inay cunto burkaas, hooyadeed way ka hor istaagi jirtay, waxayna si adag uga mamnuucday inay cagaha dhigto jikada. Arrintu waxay noqonaysay mid la yaab leh marka ay marti ajnabi ahi u timaado. Hooyadeed waxay si diiran ugu soo dhaweyn jirtay jikada, laakiin dadkaas galay jikada dib dambe looma arag. Waxaa intaas dheerayd in burka la sameeyo waqtiyadaas uu lahaa caraf iyo dhadhan ka duwan kii caadiga ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii oo xiise u qabta inay ogaato sirta ka dambaysa arrintan ayaa si dhuumasho ah ku gashay jikada. Nasiib darro, hooyadeed ayaa qabatay oo si adag u canaanatay. Si kastaba way sasabtay oo u sheegtay inay ka fogaato jikada oo ay cunto burka marka ay weynaato. Gabadhii si adeecsan ayay u baxday, iyadoon ogeyn in hooyadeed gacmaheeda ay ku wasakhoobeen wax u eg dheecaan yaanyo ah. 10 sano ayaa ka soo wareegay. Sirta burka weli waxay ku asturnayd qalbigeeda. Maalin dambe, gabadhii oo weynaatay ayaa geesinimo iska heshay, waxayna bur ka soo iibsatay dukaan ay iyadu leedahay, iyadoo ka sii iibsatay qof wadada marayay. Markii ay istiri cun, hooyadeed ayaa mar kale ka hor istaagtay. Markii ay weydiisay waxa burka ku jira, hooyadeed waxay ugu jawaabtay inay tahay hilib doofaar. Laakiin gabadhu waxay horay u soo wareysatay dukaanleyda hilibka ee xaafadda, midkoodna ma sheegin inuu arkay hooyadeed. Tani waxay keentay in hooyadeed ay dareento welwel, wayna ka codsatay inay fahamto xaaladda, iyadoo ballan qaaday inay runta u sheegi doonto marka ay saaxiib hesho. Habeen barkii, gabadhii waxay mar kale si qarsoodi ah u gashay jikada, waxayna aragtay hooyadeed oo haysata mindi carruurtu ku ciyaarto oo uu mariyay dheecaan yaanyo. Gabadhii aad ayay u naxday, laakiin hooyadeed way dejisay. Markii ay gabadhii istiri bax, waxaa agteeda ku dhacay dambiil, taasoo ka shakisay inuu jiro qof kale oo jikada ku jira. Hooyadeed waxay ku adkaysatay inuu ahaa jiir. 3 bilood kadib, si ay runta u ogaato, gabadhii waxay lacag siisay wiil si uu isaga dhigo saaxiibkeed oo ay guriga u keento. Markii ay cashada fadhiyeen, hooyadeed waxay burkii hilibka lahaa u dhiibtay wiilkii. Gabadhii aad ayay uga carootay arrintaas, maadaama burka mar walba la siin jiray dadka shisheeyaha ah. Iyadoo xanaaqsan, waxay cabtay cabitaan ay hooyadeed u shubtay, isla markiibana way miyir beeshay. Wax yar kadib, waxaa dhacay muuqaal aan la filayn oo argagax leh.